সবাই খুশিও আমি তার labadii maalmood ee uu ka soo gudubnay waxa hoolka weyn ee hotel race ee magaalada Boormaasi weyn uga socota carwada bandhigga buugaagta Boorma Book Fair oo sanadkani markii ugu horeysay laga ibafuray gudaha magaalada Boorma. Boqolaal shacab oo aan ku eekeen magaalada Boorma iyo Soomaaliland inteeda kale ayaa ka soo kala socdaalay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalidu ay degto. Dadkaas oo ay ka mid ahaayeen abwaano, qorayaal iyo dad hibowla farshaxanka iyo murtidhaari kale oo caanka ah deegaanada Soomaalidu ay degto. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kala duwanaad ee ka soo kala socdaalay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto isla markaana lagu marti qaaday carwada bandhigga buugaagta ee Boorma Book Fair ayaa telefishinka Star TV la hadlay isla markaana waxay ka warbixiyeen dareenkooga ku aadan carwada bandhigga buugaagta ee Boorma Book Fair oo sanadkani markii ugu horeysay laga ibafuray gudaha magaalada Boorma. Allahi barakaatu, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Nadiif, waxaan ka yimid magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan u joognaa ka qaybgalka bandhigga buugaagta Boorma oo aan nagu marti qaaday inaanu ka mid noqono martida bandhiggan sanadkan koowaad ka qabsoomay magaalada Boorma. Runtii si aad u qiimo badan buu bandhigga u bilowday, maanta ay tahay gabagabadiisiina ugu sessionadii loogu talagalay qaybta koowaad ee duhurnimo ayaa ugu soo dhammaanaya. Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan, Afrika, agaasimaha rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaan kasoo qayb galnay bandhigga buugaagta ee Boorma. Runtii si qiimo leh oo qurux badan baa loo soo qabanqaabiyey. Waxaa ku ammaanan tiim kasoo qabanqaabiyey madashan quruxda badan ee nagu soo marti qaaday ee nagu soo macsumay. Magacaygu Axmed Khaliif Maxamed Jaamac, waxaan ahay gudoomiyaha Hill Price. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhigga Book Fair-ka Boorma oo sanadkii koowaad ah. Runtii aad iyo aad iyo aad si aad u qurux badan buu dhacay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, barnaamijyo aad u wanaagsan, buugaag aad u fiican baa lagu soo bandhigay, dad aad u fiican baa kasoo qayb galay. Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed, waxaan ka yimid magaalada Hargeysa, waxaan kasoo qayb galay bandhiggii koowaad ee Boorma Book Fair. Runtii farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo bandhiggan. Bandhigga buugaagtu runtii waxay u leeyihiin faa'iido fara badan meel kasta ka dhacayaan. Bishan oo kaliya ta waxaa geeyada Soomaalida ka dhacay ugu yaraan intaan ogahay afar bandhig. Bandhigyadaas waxay sameeyaan in fikraddii iyo garashadii iyo aqoontii meel taalay la waarido oo meel kale la geeyo. Magacaygu waa Yuunis Aadan Cumar, waxaan ka yimid magaalada Beledweyne. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan nasiib u yeesho bandhigga buugaagta ee Boorma oo sanadkiisii koowaad ka qabsoomay magaalada aqoonta iyo albaxnimada ee Boorma. Anigu waxaa laygu casuumay laba buug oo aan qoray oo kale ah Maalinta Ganacsiga iyo Qabyaalad Qiilashay oo halkani kusoo bandhigay. Xaqiiqatan halkan waxaan kala kulannay farxad iyo soo dhaweyn aad u badan. Waxaanu isku barannay aqoonyahanno kala duwan, waxaanu isku barannay dad magac iyo maamuus ku leh dhammaan geyiga Soomaalida. Caalamiin, magacayga waa Najaax Aadan Faarax. Waxaa la iga casumay halka aan joogno horta waa halkii lagu qabanayay, hudheelkii lagu qabanayay bandhigga buugaagta ee Boorma. Aniga qaasatan waxaa la iga casumay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la iga casumay qoraannimo, waxaan ahay gabar qortay ilaa afar buug, laba buug baan keenay bandhigga Boorma. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalo badan buu kaga duwanaa Book Fair-kan Boorma buugaag. Book Fair-adii kale aan ka qayb galay, Kismaayo ka qayb galay, Muqdishaan ka qayb galay, Garoowaan ka qayb galay, dhaantaana loo ciyaaray, waxaana loo ciyaaray Sayilci, waxa la yiraahdaana loo ciyaaray. Aad baan ugu faraxsanahay. Feedback iyo wax wanaagsan inaa gudbino oo Muqdisho la tagnaa rajaynana. Anigu waxaan ka yimid magaalada Jigjiga, waxaan ka mid ahay martida Jigjiga ka timid. Magacaygu waa Khadra Jibriil. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo bandhigga buugaagta ee Boorma. Wuxuun baan odhan karaa iyagoo bandhigga buugaagta Boorma uu bilow yahay, haddana waxaanu kala kulannay waxyaaba aan lagala kulmin bandhigyadii hore bilowga ahaa.
waxaad moodaa inuu soo jiray sannadihii uu dambeeyey katiimaha jigjigana aad baan soo dhoweynayaa bandhigga bugaagta boorama waxaanu leeyihiin hore u socda. Magacaygu waa Cadnaan Cabdo Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta dhalinyarada ee Center for Youth Empowerment. Waxaan ku suganahay bandhigga bugaagta boorama oo ah markii ugu horreysay ee lasoo qabanqaabiyo. waxaan soo qabanqaabisay oo hambalyeynaynaa Al-Xikma Foundation. waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV.